shirkoodan jiraa'id ay gudaha hargeysa sida wada jirka ugu qabteen madasha wada tashiga iyo toosinta Soomaaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay ansixinta baarlamaanka Soomaaliland ansixiyay heshiiska ay xukuumadda Soomaaliland rabto in dalka Imaaraadka Carabta ay saldhig military ka siiso magaalada Barbare ee xarunta gobolka Saaxil umihi guurtidu waxa aftoobay golahi xildhibaanada wixii ka hadlay ee arintaydi hal haddii aan u dhigno ama aan ka wada hadalno ama waxaan inoo keenaan akhrino looma joojin askar baa loo diray ninkii hadla ilaa shan xildhibaan waa la xidhay marti baa la soo daayay kulliyada wararka way sheegayaan tirada la sheegay la leeyahay 144 baa ansixiyey sida urdiga goobjoog ha sheegayaan 100 qof baa ku jiray ogolaanadiisa si kastaba ha ahaato waa markii u horreysay taariikhda Soomaaliland xoog lagu ansixiyo xoog berigii hore laaluushiyo barya iyo waxba lagu ansixin jiray maanta xoog baa la isula tegey waa buuj xun waa beej xun oo Soomaaliland u bilaabmay oo aanay ahayn oo aynan garanayn inaan ku dhammaan doono ma garan doonin runtii meel ku dhammaan doono mar haddii xeerkii iyo dastuurkii naga dhexeeyeen ku wada joognay halkaa laga raday waxaanu dib ugu noqonay 96-kii dib ugu noqonay markii maxamed siyaad barre la wareegay talada salaamaan iyo abtigii waxa la wareegay talada la yaabi maayo waxa ka mid ahayn kacaanka waxaan sa garan lahay oo aad iyo aad uga xumahay waxay noogeen una soo maray iyo wixii dalka ka soo dhacay in maanta xeerkii intisaa loogu tunto xildhibaanada ummadda soo dooratay dhulka la jiijiido gacan loola tago askar loogu diro albaabkii laga sii dayn waayo ilaahay ha inooga saar waxay xataadinayaan cid qaadan kartaana ma jirto cid qaadanaysa ma doonto ninka isla xoog waad ku marsiin doonaa ma ku xukumi doontaa ama aad ku keeni doontaana been bay isu sheegay ummaduna maanta way soo ka tirsan doontaa waxaanu filayaa meel aynaan mahadin doonin oo aanina ka badbaadi doonin ayaynu ugu wataa laakiin waxa weeyaan shir aan sharci ahayn oo dadkii xaqa u lahaa aanu ka doodin oo heshiis aan la soo hordhigin oo la imkaan maqlaynayn muxuu ahaa wasiirkii khaarijigu wuu ma saxiixin buu yidhi kolka waxaanu saxiixin wuxuu diidan yahay bay ahayd wixii uu diidan yahayna ma lahaa imku kulay shir jaalay wuxuu ku sheegi doonaa kolka waxa weeyaan waxaan sharci ahayn ma soconayo ta kale ee tuhunka ku jira waxa weeye wax xamar laga soo dhammaystay unbaa halkan la inoogu muxuu ahaa keenaya oo cabsala la muuseeyey unbaa inaga la inoo keenaya haddayna saa ahayn waxay ahayd in dariiqeedii muxuu ahaa la mariyahay taas waa taa waxa weeyaan dalkan wuxuu leeyahay maxkamaduu leeyahay annagu ilaa maxkamadda sare ayaanu arrintii geynaynaa socon mayso waxaan sharci ahayn socon maayo siiraanyana maanta inuu sidaa yeelo waa waxaan laga filayn waa waxaan u qalmin ummadda u qalmin waxaanan odhan lahaa ha iska risaan garin halkaa ha kaga baxo shaqada halkaa ha kaga tago iska risaan garin guurtiday noqotay guurtidu intii ay nooleydba waxay waday uun muddo kordhin muddo kordhin waxaana ka soo haray 28-kii hore ee la magacaabay odayaasha ahaa 15 shan caafimaad qabto ayaa kaga soo haray kolka guurtida sideedaba in distoorka Soomaaliland laga masaxo weeyaan sida runta waayo waxyeello maahay wax tar ay leedahay muxuu ahaa ma jirin waxaan nahay qoladeeda laga fadhiday odayaasha hadlaya waa deragii asaase ee SNMT dulliga diidaysay ayaanu nahay waxaa cajiiba dulliga aynu diidaynay markaas aynu siyaad bare kala dagaalamaynay inaynu inaga dul isugula soo noqonay oo maanta dowladnimadii yarayd aynu samaysanay inu dastuurka u samaysanay dastuurkii la ixtiraam waayey oo lagu tuntay ragga ku tumanayaana iyo rag waaweyn oo odayaala ayaa ku tumanaya oo dastuurkii ku tumanaya oo waxaynu ku wada joognaana waa dastuurkaa weeyaan xoog laguma wada joogo haddii askarta maanta iyaga kaamar qaadanaysa ay dadka xildhibaanada xidhxidhaan iyo haddii xildhibaanada ay afduubaan iyo haddii xildhibaanada ku tuntaan dee ma suuragelaysay taasi ay u soconayso waxaanay ugu soconayna waxa waa tii la diiday taas tii la diiday inu ka dagaalanay weeye iyagana ka ogolaan siyaasiyiintu hadalkooga sii wata ayaa sheegay in maxkamadda sare ee dastuuriga ay geyn doonaan dacwad ka dhan ah heshiiskani maxkamadda sare waanu geynaynaa waanu la tashanaynaa qolyahan wadanina waan la tashanaynaa iyo wixii diidan arrintaa khadarkaafi kalsan tv
هرقيسة.